அக்கம் சோமாலிகை நுட்டு சென்னை சோமாய்தான் அரக் எக்குரிகேன்ன அக்கல் காசி இமாம் கதுங்க முழுக்கமத்தில முழுக்கமத்தில wuxuu samaysanyay sida beedka oo way labadaa way ka simayeen waxa uu ka matalaa maamka adduunka wuxuu leeyahay longitude iyo latitude soomaa aqalkayga soomaaliguna lool iyo dhig uu leeyahay maamka adduunku waxa uu leeyahay wax la yiraa greenwich aqalkayguna waxa uu leeyahay dhig dhaxo maamka adduunku wuxuu leeyahay wax la yiraa equator aqalka soomaaliguna dhulbad uu leeyahay maamka adduunku wuxuu leeyahay capricorn iyo cancer laba kulaale aqalka soomaaliguna wuxuu leeyahay laba udub xoog maamka adduunku wuxuu leeyahay gibil la yiraahdo atmosphere aqalka soomaaliguna wuxuu leeyahay gibil la yiraahdo heryo gibilka atmosphere-ku wuxuu ka kooban yahay hydrogen iyo nitrogen iyo oxygen iyo carbon aqalka soomaaliguna wuxuu ka kooban yahay kabad iyo caws iyo alool iyo saan aqalkaas soomaaliga saanta marka la sameynayo habka decaying-ka la yiraahdo ee ka faa'iidaysiga bakteeriyada laga faa'iidaystay markii la sameynayay aloolkana si saynis ah loo sameeyay cawskana si saynis ah lagu sameeyay kabadana si cilmi saynis ah lagu sameeyay oo aanan imika halkan kaga baxaynin mid mid inaan u sharaxo waxa hoos yaalo dhamina cilmi saynis ah ay ku sameysayeen.